wasaaraha especially sharci darrada lagu haysto oo baadda loo haysto oo isbaarada loo dhigtay oo ra-iisul wasaaraha especially uu u dhigtay oo uu shuruudihiisa ay yihiin hebel oo adiga gurigayga ka shaqeeya xildhibaan iiga dhig, haddii kaloon ahayn arrintaas ii sameeya bese ay tahay shuruudda. Annagana ma rabno nin gurigiisa nin ka shaqeeya inaan xildhibaan ka dhignee, nin koonfur galbeed u shaqeynayaan rabnaa inuu xildhibaan noqdo. Haddii taas ay shaqeynayso, kuwii kaloo guryahaada ka shaqeynaya oo boosaase lagaaga soo diiday baa ka dhigi lahayd. Kuwii guryahaada ka shaqeynayay oo deegaankii adiga aad ka soo jeeday joogay oo gaalkacyo looga soo diiday baad yaad u rakaateyn lahayd ood u celin lahayd. Gaalkacyo iyo dhuusamareeb oo adiga deegaankaadi ah, kuwii adiga aad rabtay oo laga soo diiday yaad u celin lahayd ood ku qasbi lahayd. Annaga marka mana qasbi kartid, mana aqbalayno wax Soomaali aysan qabin in annaga korka nagala saaro. Aniga shaqsiyan 20 sano anoo jiro yaan diiday isbaaro qori wadad, isbaaro qori lagu wado yaan diiday 20 sano anoo jiro. Maanta anoo 50 sano jiro oo madaxweynihii koonfur galbeeda oo 2022 la maraayo, wallaahi baanan aqbalayn. Nin kasta oo in ka mid ahna haddii lagu sameeyana saasan ka taaganahay, qof kasta oo idinka in ka mid ah, qof ii gooni amaa yaan ka taaganahay. Waxaan rabnaa dowladnimada Soomaaliya in la ilaaliyo, dalka in loo turo sidii aan ugu turaynay. Waxaan rabnaa waddankan waa booga badan yahay, waa la soo aruuriyey, waa la isu keenay, waa la isu dulqaatay, waa la ilaalinayaa. Wax magaratada habeen iyo maalin ka shaqeynayso dib u dhaca dalka, oo habeen iyo maalin ka shaqeynayso inay dakane hor leh iyo dhibaato hor leh iyo qalaqaybin hor leh dadka Soomaaliyeed ku suubiso inay joojiyaan dib u dhacana ay ka daayaan, wax allaale wixii mas-uuliyad ka timaadana ayaga qaadaya mas-uuliyaddooda. Annagana Ilaahay baa marqaati ka ah. Waa ogtihiin wax aan ka soo marnay dowladnimada Soomaaliya, haddana mowqifkiiyaan ka taagannahay. Ma rabno inuu hal maalin dib u dhaca uu dhaco, ma rabno in hal maalin gadaal loo noqdo, ma rabno in dowladnimada Soomaaliya ayna eersato, ma rabno in maxay ahayday aan Soomaaliya caqabad ku noqonno. Weliga annagana kumaana noqonno, haddana ku noqon mayno. Soomaalina waa ogtahay ilaa iyo 60-kii xornimada lasoo qaatay ilaa iyo maanta Soomaaliya waxaan u taagnay dowladnimadeeda iyo xornimadeeda iyo wadajirkeeda iyo midnimadeeda, haddana sidii aan ugu taagnay. Laakiin waxaanan yeelaynin dulmi annaga gaarnoo ah. Waxay garan waayeen si ay dhiigga annaga ku banaystaan inay haataa 2 qof nagu soo daraan. Hadday rabaan inayna dilaan, aqligii baa ka dhumay. Si ay dhiigga annaga u banaystaan, waxay inay 2 nagu soo daraan oo midna ay ka soo qabtaan gaalkacyo, midna ay boosaase ka soo qabtaan. Waxaan ka wadaa inay 2 mid hawiye ah iyo mid daarooda nagu soo daraan yey ahayd si ay dhiigga annaga u banaystaan. Laakiin adinka keligiina idin isbaare idin dhiganaynaa waa wax dee aqli qof bini aadan uusan ku fikirin waayo. Wax yaalana waa intaas waxaan isku hayno. Adinkaa xildhibaanadii ah lasoo doortay ah, aniga shaqsiyan go-aankayga kanaa idiin sheegay waayo. Waxaan rabnaa inaan horey u soconno, waxaan rabnaa laakiin inaan dulmiga diidno. بسم الله وكفى سلام الله عليكم مدن ايال اي مر وين دعالده ادونك ميل ولبو اد كا جوقتان اخيار سو دواده marka ugu horeysa abd aziz lafta gareeno soo dhawo waxa tahay maqaarsar daarood uu keensaday maxamed abdullahi farmaajo oo mareexana baydhabo u geystay loo garba duubay madaxweyne muqtar roobow cali abu mansur hoggaamiyaha ruuxiga ee maylan. Annagu waxaanu nahay tiimka sheekh muqtar roobow cali abu mansur, ilaa sheekh muqtar iyo adiga oo isgarab jooga aynu aragno. Haddii taasi aan ka gudbo, shariif xasan lixdii buu eersaday aan kula dagaalnay, aqoon kale umaynan lahayn kala goyntooda. Markii madaxweynaan u tartamaa uu yidhi jawaari isbaaro looga dhigaayeyna, shariif baan shaqada uga joogsanay aan taageeraynay, nin digil iyo mirifla inuu madaxweyne noqdo ama ra-iisul wasaare. Jawaariga nafsadiisii markii lagu dhagay, hawiyi daarood ay ku dhageen,
صدح مال موت شقذان وجهرنا يسجن دفاعين ورباهنتين مذوب النونو وما إنا قولين لحد الجبل عن كتاجرنا أذيعنا مختار روبو إلا أن كأرجنا وكاسو هرجنا معارض كأجنا لكن قضب كمختار روبو عن كتاجرين قضب بذي ميت كمدة أيان ما أنت كأوريني وامحي وحن كأوريني وحوي أو قضب كاس عن كتاجرينو لما أنت أنا إنه قصية دقل إيه مرفله إنه مدحويني أمر رئيس الوزراء يسوسو تاعو قلب كا إسقى معنيه وبيه كمدبعان إنهم فهمنا أوبانا this وكو تاجرينا قفل بوا شرف له قدومية برلمان يسوسو تاعنا وانكسر هرجدنا هذو معنيه أباهنا أم والد كانوا يه قفل بوا مدحويني ربنا ودقل إيه مرفله أم قومية دميلان وان تاجرينا هذو مقارصارة هنكاغا إن المدحوينة الصومالية ديجل إمرفلة وصار نحصده هدي أدو تاجن تاي إسبارنا أديدن تاي وكو تاجرينا in this point لكن معارض كاجنا وين وعن ربا عبد العزيز لفت جرين وهضلي هذا الكيسي هذا الكينا كوري وعن دان كراستان معلن كران معارض كي روبلي يتيم كيسي معلن كران internationally internally هذا آن دين لحد لايو موسى قيلي دقاها ملقا سو جفاي انجريز كا دهين وعطا معارض كا لجري هدهين يو انكا African Union الله يو محمد دارا ايجي اي سانتي مسيح قوت مدح شبل لفتا ما لقي ذي باق لي ها ها نن ملك ذي سيو مور ذي سيلو دعي موت كيو غير ذا مابا كمار مابا ما يلين مور ذي ذا لو دعي صومالي أردن ما هيسنو دقيل إمري فلا يبش شنات كليا كل نجني بلا شروط وإحنا مش هيجينه قم مش خاين يسوع لبوا يكون لبيا لبعة تنك لحد سنة كذب أفتر سجست ياريس لو جو جن مايو كارا هي بقاسا على لد المرايا أو أنا بقول عنا ونالا ونالا در دريرن ما إلا ساس سيد هذا إسكو سوى الدوب موسى قال لي ولا يري حتى إسوان أو إحلو ذي بأويري باش وين فشل أنتي ما دير ما لسكو طابني نو يا نيكا وربي أنت كرم مدة مدة بس يا ناري طبعا صنو نيكا ودا دينا إيه سوماليا دولة دي إلى لنا أي أو معني سوكري هدايا إذن سوكري قرال أو أثن غريسيا روبلان كو سوكري وحان إذن لهاي African Union يا يو إنكا روبلان دقايا كجفين وين سو سارا يان statement أو joint يا بريس ريسي سمين دونان موسى قيلا لو يري روبلان وكوسا ودا وحال ويري أذيغا سببت كراستا أفرتاسي أي قبل الله سو دورتين هشيس كتطبيع طبانك سبتمبر كوبنان أدور ريبت محيطا أنا قصب على الدنيا الدنيا يسوع قصبي ما رئيس الوزراء وريا رئيس الوزراء شقكم على جودي قفيد جودي مدح بناوي سيدا فرنجي وكعب سنا نجا هبدأ فرنجي سيدا أنا قبقينا إلهي أنا قبق إلهي قحوتي صومالي دبب جوجا لما أركن كل وحن نقول لا يتاجرين سيد الكويت وأنا لا شقين لا اسمحش بينا اسمع ده جاي سنو ها وريا سببت أتكو عليش شيك روبلا شقا كمال ماشان استيد با وحصو دورتي موسى قال له وحيري ماي قلت دعي شلي إنا فسانا ربني قلت معني دعي ميق ميق نيق نيق أنا قدن يا أني ساعنا أنت يعني ما شقيني سالي فصحيت كلي مان كراستو واقع ريسا نين والبنا قريقي ساقو قيني سا باي نبا تغي الديل الربو جوهرا تغي هيرانا تغي كراستيا او قيني اذون نيكينا اي سيدي عبد البلاد دقال كجرتا او حبادا مركا اللي ريدا اي دبا ديبتا نيكينا اي ساقو كلي
سيري سيهيد وكو سلامي وكا قاعدة قدال قدالة وقلي ميلان وقلي بني الدبضة ها ستوصة رالي إيه النص أبو فرنجيو أني ما وركا قديدي كرا أجويلو أويو أرو أعيسو دعوهي أكد عضي وايه هاي وحان أقود بايا روبلي كراس تاسوا الله فصحي روبلان أقود بايا مركا رئيس الوساري أبو ماهر وحاليري ورقدنا والله ديري برميل إيميل تلافنا والله قولها الله إلان إساقة سكادة كما صابيعي كرو أبو ماهر إدبا جوغو لأي هاي بحالي العديقة عقبت الصوماليا دورة شادة إنا يقبسنتو دلك إيا الدولة نماذا إنا يكالصعوتو ننك الديدن بوا عديقة وحانو كسيلينا النقوة الدنيا دي أه United Nations with African Union النقوة وذا جرنا ديقنينت إيا جانسك أقودن بيان كسيلينا وحانا تهي نبض الصوماليا ننك هرتاقن أنكو أقوصا ناي ما لا أدري برسونا نان قرطا ما ديارة بري نك نك ميق ميق ما لا أدري مثلا ما أدري أذا برن واي أذا برن واي بوجي لغسي ما يا أنا كمان مستر على العدالة هاسريتن شكله كبانجوش وإنجليش فور أفريقيا ريال العدالة من غنى لي دقنين تقول ده بيسان كسيني هذا ما فهم بيسان ما عشان لو مبنا أوهين يو حر أكلين هذا دواعي أرجو ما في عربي يقول الله يسمي يقول يري لو مبنا رئيس الوزراء دل باتاي دور شدة صار لجوي حل ساري ويسخد ما تالي بس أيه مذا وانين ببنيت على موسيقى جانس كي يقدم بيالسي رئيس الوزراء باقا موندو ما أنتي قرا حد عيب عليه شلي يسمي قولي أطن بدل أبو ماهر صوص عبد مركلي مسخوشة بدل سكادة بدل كباح بدل شربات هذا بدل كنيف كبدل كستوم هذا بدل نجس كبدل قرن كبدل شاتي كبدل سروال كبدل بنطلونات بدل إمامة بدل كوفية بدل خميس كينو بدل إسلامت إنه بدلو كسكتي أنا وايدي ويدي إسلامت هدو بدلو إسلامت إسكور برتين هدو بدلو إسلامت عصوب قرسان دون صدوكو آمينة هدي لغبو أبو ماهر قبدي سي نقون كداي كي وكعرها يقبديس اسكو صوت الضوء ولا ليا الرئيس الوزراء يلا النفط اللي يقول العلين ايو ايا وحاتة جاي ماين اكشن جروب وقليها مين باريستا وقابل سن صوماليا بابورك برادو اها ملحتو يدا لقلها باوريس كعاديوها قرع مصار نين لكن كريكيشن واي وضادة ماشاسي اسكري جيفاي وحباد جوغا كريكيشن كي طاير با معنيه قرحي طائر كي هدو قرحي قرح هدعي واي واي قاري كي هلا قبطو واي روب لي ساقو غلقي كجلو بعني طائر كي ومقلي الله أبو ماهر عيب آغي نما عني تاي ويبلو كي غابا فنيني رئيس الوساري معني يلا النفط اللي قوح العلين ايو وروح على رئيس الوساري معني باورك قرح مصارنا طائر كليا قرحي ليدي قيس اني مدي هبر قدير واطر اكتان ورا دونكو يسرقي طائر كليا قرحي ما امن ايو يري هدا كور ويلل بن شيغايا بنتلان اي جيليسو ايا وحي دان اريتريا كسو بحسناي بنتلان اي جيليسي اسكرتي اريتريا لو قادان اهي هر غرو وا ايمانه يبوساسو مركا ساكو تما دان الير ساكو سو بحستين اريتريا دربابو يمادي ود الشريف ودوينكا اسكرا فديده مركبكي سومالي ودريبا وحي دان مر جيدان اسكا سو دغيناي مر بوران اسكا سو دغيناي مر معني دغخان اسكا سو دغيناي معني انغا اسو بدبدليناي بني آدم جيت بير لقى إسكان دقايا وأدنيا كلام وقتها ها سيدي أو كلام مركب رئيس الوزاري وحيري ما آمن أيو أبو ماهر طاير كان نفسه دي سو صور دحجلي كرا بابور كاسي طاير كيس الله صفر وحيري هلا إجا حق يجيو إنه أبو ماهر كجرو يا إنك لا هذا طاير كي والله فريه نمكن ما إن أكشن جروب ويابن طاير كي الله فري رئيس الوزاري بابور كي تاير كمرك الله فري إسوع جذها كجرا لوجي أول يري تاير كان موجود الرئيس الوزراء كان قرحي أبو ماهر نكمل جرو دكسي كي تاير كي إنتو ده حيسمى ده حجلين وربال كانوا إز قد قد ياوي مرة تاير كوجلا
مرنا بابورك لحقلا مر مسقوشو صقلا مر جكدو صقلا مر كدينكو يمادا مر جودرقة مر معركة يسمعني إسلامتي أنا قد لحدينا مر لقفة كان مايور أبو ماهر رئيس الوساري هرطا إساقو السيدة قبا انترناشنال كمينيتينا لرباحدو دي قدرين أذا أبران واي ونحتال كينا أذا أبران واي أذا أبران واي بوغيل شلي هرقاي سمركي لغسو إريا إنجيو إساقو وطا إساقو شاتكو عدادي حن فارعة سويدن تنكشتلياشة فدي بايدا با دمينا تاي إنجيو غنا لفتا غرينا أو أقلادي مالنتي رئيس الوسارة لو مقا عابي مبا أغيب با بايدا بوجوغي مالنتي كور ريس واتي أمادنا قاي مركي رئيس الوسارة لغاندي غير مشروع أوفراي رئيس الوسارة روب لوان أرقني موسى جيل لوان أرقني وعان كنا قنينا مقالة مقدشو مقالة مقدشو نمان سامشو تروطة أو عصب أو وليبا سامشو ترمال نارو حكا توغانا ليفك آت ويقانا شيشكا أما الليشانكا أيا يمادي أو لقوسو دادي نمان كاس حقايكا يمادين قدر على لقوسو توبري قدر محيقة تركو تاي وحكا لما برطان وحي برطان شيش أي سمايان ما دام أي درقسيهين يجيلو أو أي ترتنسيان إيهو أي ترتنسيان فردو أي ترتنسيان أريغو أي ترتنسيان انتاس أي كوشا قيستان شيشكا معني تقصص كودو حوي شيشوا يجي مركا قدر نمان لقوسو توبري أو مدح فجسا حمر ولقوسو دادي شامسو تروتا أنا قد دبا دايدا كبنانكا والعيس هلايبو يري هون فئي الدورو وحي هاللاباي هاو شايدا ماهن وي وحان اوكد بايا موسى قيلي هرطا موسى قيلي عبد عسيس اللفتا قران وحو يري وحالا ياب لبيتشكا فيب عدا ماموشا رئيس الوسارة بس كما ماموشو يري رئيس الوسارة انا ما مامولي العدالة والسيركو عيقينكا فورفافين تا مامولا نكا صليبان وحو يري قدومي عن لارلي ورقدومي واسي دي ماركا يسمعنيه كراستان محيطا يهد اللي علينا يو ما يوحاسي قلد عدعي ماركا يسمع ورقد داسنا كمو ورقبو يقولك لا سيوقلي سيدنك رئيس الوزارة اللي سيوقلي يي ماركا يسمعني هذي هدف يعني والله حلينا ياو ده يوري وحان يعني فدنا نكتنا لنا يسو ده يوري وانو قاطي لفتا قرين ان موسى قيلي اللي هيستو بقايو سيدا اي تاي واسيداس موسى قيلي وحايا كاكو هيستا حمر كو جوغانا بس كولاد بيكو هايان وبقايا معني بوساسانا اما بنتلان نينك سعيد عبد الله الدني با حنياه كهايا دادكو موضو اوغا انا اوشيغا هيا سيدابو اوغا هيا موسى قيلي مراكيب وسو كريستي او معني شقالة وساريهين ايا بدا كاكالو ميستا بنتلان وركا عادو دقايسو مراكيب تا ايادا دني وحو كويري هدي دورشاد اد عرقلدين ويدد انغا ميشان فرصاد بدن نوغابا بنانا هدي موسى قيلو اد عرقلدين ويدد اد باشان ججبين ويدد مراكيب تاسي هانتي داسي وي كدافين اوغو ور ميشان هوسا لو حساب تما موسى قيلي بنت لين عليس كاسا كسارن هدان بين شيغايو مراكيب وسو كريستي جريف ليال بد بنت لين مكو جيران اي سوماليا او موسى قيلي شقاله وساري يهي iyadoo waagii magaalada boosaasana duqa uu ka ahaa oo isagu GD macni IDB ga qoliyaha qaxootiga ah wixii gaalada iyo islaamka looga soo tuugsado uu dhici jiray marka la yiraahdo war ka joog cadaalad daradaba tan aan ka macaasho marka horta Muuse Geelle waa nin noocaas ah lafta gareen marka markuu ku leeyahay waan baqayaabu aan u fahmay waa runtii qabanka waa fahmay maxaan ka baran karnaa عبد عسيس لفتا قرين قطب ديسي محان كبران كرنا انت عبد عسيس قطب ديسي اي ننجلين وان ادين شاكنا شركة انو دعايو كراستان انا لعيلين كرين محان دعاي او قرقرتنا مرك قضب كمعني قرصون او وليب ماركي سي معني توس ان لو شاكين واكاس ولا ليال حسن شيخ محمود شيخ شريف شيخ احمد عبد الرحمن عبد الشكور قول يهان معارض كاه قد بدأ يدي حالي أن كو شاكي ور دقالك و قدومية بارلمان ور دقالك و قدومية بارلمان ور دقالك أن إذين شاكي وي لهاد لين لفتا قرين إساقان أفكي سكا عدينا يو معني إسبارو يري ور إسبارو دا كراس كليا ماهن وحالو يري دود دا انتا يسعوتي صاحب ها
horta beesa nasi beesa cadadeedu ay badan tahay ay waxay ku dhayn horta beesa nasi waxa noolayna ima nooleeyaan buu yiri ninkii wax noolna nololi iguma simaan muxuu doonayaa neefna in loo qalo neefka intuu bislaanayana wuxuu rabaa cambuulo iyo bun uu ku sii sugo marka waxa noolayna ima nooleeyaan wax noolna nololi iguma simaan macnadu waa maxay macnihii kuraasna waan kaa rabnaa oo aan kugu jajabinno sidoo kalena waxaan u baahannahay ka hor kuraastaasi horta beeso maqaayadda aan la aadno aan ka dharagno na waan u baahannahay wuxuu ku yidhi beeso idinma hayo beeso maad ii dhiibateen aniga waxay dhaheen shabeellada hoose ayaa macnihii dadkeenu cashuur ka dhiibaan warheedhe annagaba dadkeena galmudug ay cashuur ka dhiibaan ma annagaana la siiyaa hadalka meeshuu ku xiray waxay ku dhaheen niyow dhegayso waa la handaday lafta gareen laakiin nin la handadi kara maan arare buu ahaa lugtiisana waxaa xabadda ku dhuftay isagoo salballaar la dagaalamaya salballaar baa ku dhifatay ninkaa nin soo jabay oo carajiif ah waa nin dibadda ka yimaaday oo sida roobla oo kale ice cream cunayay oo loo booteeya maana abdicasiis xasan maxamed lafta gareen dabajeex uu wadan jiray iyo g tree marka horena waxaan kugu sheegay nimanka meeshaan loo dhiibay waa gaandariyaal qoorqoor waa gaandariyaan ku dhahay cumar finish waa gaandari waa ninkii muuse suuday iyagoo wax buudhan ayiin oo gaami kocyada meel saaray lafta gareen waa gaandariyaan ku dhahay marka niman dibadda ka yimaaday oo la baadaa ma nihine annagu gaandariyaal baan nahay waan dagaalanaa weey waxay ku dhaheen abdicasiis lafta gareenow danay kuu tahay way kuu roon tahay haddii kale naftaadaa khatar gelaysa annagu ma baaqsanayno waan soo gelaynaa meeshaan madaxweynaa noqon doonaa ma sii jiraysid buudkaan kula dulmaraynaa ee waxaad yeelaysaa niyow kuraastan noo sii daa kuraastan annaga aan wadanno 300 jawaari 154 nin guddoomiye baarlamaan aan u rabnaa booska sareedo 204 jaamac guddoomiye baarlamaan aan u rabnaa noo sii daa niyow hoos aan u dhammayno baashaan buuqyaysa gaarin way kuu dhammaatay haddii kale warkeenna yeel annagu hawiyaana la yidhahdaa hawiye maa laydin dhahaa annagana maylanana lahaa uu yidhi ma shaqaynayso haddana markii dambe waxay ku dhaheen faad yaasiin aan kuu daynaynaa annagana jawaari noo daa annagana jawaari professor jawaari noo daa wuxuu ku yidhi oo faad yaasiin maxaa iga galay faad yaasiin ma maylan baydhabaa lagu soo doortay haddaad rabtiin dila haddaad u tegi ka dhaan ee aniga kuraastaydii ma igala hadlaysaan niyow kuraastaydii gorgortan ma gasho sababta macnihii jawaari noodaa aad ii leedihiin oo gobolladiinana macnihii aydan u tegaynin yaasin farey macnihii puntland aydan ugu dhegaynin ma garan edab darro iyo isquus weeye waad edab daran tihiin xisaabteedana waad arki doontaan xabaddaana noo ballan uu yidhi wax aan idin siinaayo male shilina idinma siinaayo kursina macnihii idinma daynaayo masiirkeen annagaa ka tashanayna ha hurgumo horaana soo kiciseen hadda ka hor baana soo weerarteen ilaa iyo dhiil bakool oo ma arkaysa annagoo nabad qabna sidaan oo kale maamul maynin dan a noo dhisan abukaata xasay uu madaxweyne ka yahay hadda ma fahmaysaa macnihii guddoomiye baarlamaan ayaan maqaarsaar ka dhiganaynaa adinka digil iyo mariflan jaranjar ka dhiganaynaa daarood ma rabno qabiilaad kale ma rabno annagaa idin jilicsanaanay miya xabaddaa noo ballan uli eeyayahay eeyada kale aan jirin way kala fiigeen way noo taallaa taleefanka markii kadib isla maantay lafta gareen intuusan hadlin way kulmeen nimankii way qaybsameen waxay dhaheen ninkii aan ku noqonno haddana maxanii ballaano badan bay leeyihin aan ku noqonno lafta gareen ha la waco aan la hadalno haddana ma quusanayaan bikaas aniga waa kuu sheegay naftaa ku daba yaraan ku dhahay daba nicista ayay nafta ka joogtaa haddii digil iyo mirifle guddoomiye bar wayna go-aamiyeen shalaan kuu sheegay macaamuuse geelahooda iyo waxooda iyo xataa qaar ka mid a ajnabiga way isqarinayeen hadda markay baasha fashilantay waxay go-aamiyeen jawaari in ay geliyaan guddoomiye baarlamaan ay ka dhigaan doorashadana macnihii inay ku qabtaan kuraastan macnihii magaalada muqdisho goob ergo digil iyo mirifla ah inay maqaayadda kasoo ururiyaan waa doorano ay dhan qasab ay ku geliyaan baasha ay mariyaan qorshahooda sidaasuu ahaa xashxalaan kuu sheegay kuma noqonayo waxay yidhaahdeen sheekh macnihii sheekh shariif ah wuxuu soo jeediyey aan ku noqonno lafta gareen
ما كقوصناينو إلا الشيخ شريف نفس الديسي رئيس الوزراء مو رادينايا هذو دارات كم الحوين النقض سي قدومية برلمان الحوين لو قرروا هذه تاسي أي شقين ويدو أي قوس جلانا كرسيا معني أغنير قابني هرتي أبجل أيو الرشحين يعني معني شيخ شريف شيخ أحمد سب معني حسنات وإهلا وبتبادو وأيو هدودي والله حسابين دونا قفكي معني حسنات أنا هينين هلس بجلايا وحنا كرسيا سكون دجن صدنجر أو يسوقوا بركان معني عبد الله هلك الشيخ شريف شيخ أحمد ويهي يبر عبد الله أو لقونا أنا يسوي يبر مدوبي يدو جواهر بارقبنا أو هبر نجاليت أه يو قدومي هراء يخشيد جدو أو يسوقنا عبد الله عرونا أه يكون دقيهين أو هب كده يسوق قاتين كرسي قاسي إن أي كفريستان شيخ شريف أنا كفريستانين صدنجرنا لقى قات مركز إسكو سوى ده شيخ شريف شيخ أحمد بروحوا يري لفت جرين وأكون قنينا ولا ليال معني ما كقوصناينو دينع والبان كقلينينا وان اكلو لينينا وحان اسوكو دارينا دقدق لين هنجبات ايو ماركي سمعني والالتنمو قارنا وحي نهاي والالان هاي قارنا ماركي سمعني والو دقدق لين هاي وحاسو استاقي مينكا حسن شيخ محمود وان نكي لحل قبل كالقوي دمو جديد حسن ش... ملاقيا دي ديقلي مرفلئي حلبانة دمي سادة علينا اندافين ديلي حسن شيخ محمود اي عبد الرحمن عبد الشكور ورسامي اياه وحي اسلسو تاقين ما ظل لا حد لا يبا لفت قرين بس وين وقعد ما تي نك أو كبير سيء هاي علاي أنجو ما توجينه والجو سلوجنا يا موسى جل يتيم كاسي أيان لا نسي لوجي وحبيان لقى حد من كراستان سه ويا هاتي سنجق أفريقان كانوا نايوسي دي لوي هاي وحبان لقى صار نكون مايو حاجة ده مركي سيدا قلنا أنا تي لفت قرين بقى مركي شركة قبطي محو سوداي واحد مقشين محو يري اصبارو انا 20 سنه جيره يا ايان ديدني بو يري ورنتي قريبو قاداي ارريبو غلي لقطا حبت كغه دحداي اسغو سلبلار حبدين اي ديد يا اغونكيسي هذا ما فهميسا ايان ديدو يري مانتا انا كنتن جيره او ماركايس معني وليبنا ميلان ان دح جوغو لغا ما يابو يري ان اصبارنا لو دغتا وحاسنا وي دمادين من الدعي سويري ما حيقو آميين مركا هذا الكيس مركا لغا يماد وحيقو آميين روب لإنا الله اللين مداشا وداتاشيك قرنكا إنسان دولال لغو فريسيو ها إنسان دولال لغو فريسيو هل حل دبان أو كلنا معني آنو بحين شهادانا آنو قادم شهادانا موسى قيلة وحن كما جران ويوري لفتا قرين وحبك كما جران وي شهادانا أنك عديبنا أنك عدوراني قبلك ها دلكو وفدرال ويوري واجي عرتان على القاضي أنه أورق قبيل أنت اللي قلت جاي هو كان على جد جاي نل بربوري بويري أو معني قدومي برلمان بان الله صاري بويري مركز الديمقراطية بوها ذلك الجمهورية الديمقراطية أي أحد لكن ناو فدرال ويويري وحي قريان إيه وحي آخرنا ما بيقانان فدرال وحوي وضع أقل يا إلا سكوت جديدو هرجمه يا باغه معني جري أي صوت عطين ويري حتى وقو اي نابو يري انك حق ولا انان قونا قو اتان سبريشن انان نقونا معني independent country دل مدح بنان سوماليا كم مدح بنان انان نقونا كو هادا وقو اي نهاية انك كم مدنو يري مركا سيدا سيدراد عبد عسيس حسن محمد لفتا قرين معني مداشا قرنك انا يسوتي مادو مداشا قرنك مركا يسوتي مادو محاد دبيالي مركا واحد دبيالي انكو شيغانيك ماذا شقرنك إسكاي مو كراستان الله فسعيك ليه ماهن ماي ماي لانكو مقن عيسو وايو enemy of state قضب كان حالي كو شيغاي بو روب لقالي إساقا إيو موسى قيلي قبل دان دال فدراليزم شرعي السيستم كو سعودا أيو كو حد قد بي أضيال دان إيو قبل دان دور الشادو وحي سو دورتين بالي وحكم الجيران حتى اللو ما جو جين أي سو نجين كورا ما دو بحسنو وحي سن أغين دالك إنو فدرالي هاي ماي لان أم مقن والله أن دور الشادو قبن كرين أنكو دا حالي مرسلنا وحو يري حتى دارين لما سمين كرو انا دارين تمعني شيغاي مركا لسمينايو مركا محاد دبا يالا مركا رالي قرين إلا سيو رحوين امامات مركا مدح الله صار ويسكا هي رالي متاسا ميا شاكاد ويكوين تاي كراستا وقلنا استيحي هادا كراستا معني صدح دا تدباتن اي تدبادة كسوا بحدة ميلان تدباتن اي افر بابي دبا جوكتي مانت wax sida isugu duuban Soomaaliya ma jiro aan maylan ahayn dadkan intaan kaliya ka dhinayd qadiyadooda iyo madax banaanidooda intaan qof u dhaha basay weysanaayeen oo masuul ah
militarily dhaqaale dad dhul inta buu iyaga waay Soomaalida la sheegay marka kuraasta saddexda ah uu u nasteexaynaay idinkama maarno walaalaheenaa tihiin markayse rugcada yaal baa tihiin ma la idinka maarmo masiirkii baa yaala aniga malihi waxaan waa wada leenahay uu lahaa kuraastaasi nafsadooda haddaysan toobad keenin ayaa qatar ku jira marka macnihiisa afartan saddexdan kursi in dib loo doorto soo ma ahayn sida muuse geele iyo rooble iyo tiimkan mucaaradka ay dhigeen madasha wada tashiga qaran baa kulmaya macnaheedu waxa weeye kuraastaana in la fasaxo kuraasta shahaadooyinka la siiyey ee saddexda ah aadan madoobe iyo shariif cabdalla iyo ninka la yiraahdo balaag iyaga in kuraastooda doorashada dib loogu noqdaan taasaa daba taalla that's why aadan maxamed nuur aadan madoobe oo macnihi fara laga haayo oo maarkayse hawiye ay soo sanduleeyeen guddoomiye baarlamaan baan ahay dhex ay dhaheen isagoo diidan oo macnihi qasban oo macnihi media soo istaagay hadda roobla u tegey muxuu roobla ugu tegey ma taqaanaa cabsi waaye kuwii meelaha ku jiray oo taageersanaa macnihii kuwa hawiye jikadooda ku jiray hadda waxay soo qoraayaan maylan xaqay u leedahay macnihii abdicasi lafta gareen ay xaqay u leeyihin in xaqooda u doodaan macnihii gobollada kale waxaan lagu sameyn in lagu sameeyo keligii ma ahan laakiin jikay ku jiraan iyo waxaasi waxay urinayaan madasha qaran hadday fariisato kuma ekaanayso qaladkii maylan laga galay keliya afar kursi ama saddex kursi aan idinka reebna keliya macnaheeda maan hirshabeelana waa la raalli garaynaya laakiin meesha maylan waxay sii daba joogtaa saddexdan kursi annaga aan dooranay afduub baaba nooga haysataan macnihii nimankaasi guddiga iyo hawiyow afduub baa nooga haysataan kuraastan kuma qanacsanin ha odayaashoodaa waxay dhahayaan haddaa doorasho la galayaan afar saddexdan kursi shariif cabdalla iyo kan aadan madoobe iyo kan baraag ergadii way joogtaa ba doorashada xaggee ka dhacday baydhabo telefishinkaale ajoylo oyow orow ku qabo t v-ga adduunyada tus ilaa un-ka iyo brussel iyo macnihii xalane shanta qaaradood soomaalida magaca siman mayga ee maxaaga hala tuso kursigii aadan madoobe waa lagu guulaystay kursigii balaad waa lagu guulaystay kursigii shariif cabdalla maylan halna go-aanka maylan ay leedahay ma dhaafi karo annagu qofkeenna afduub looma haysan karo ama filimaan ha laga qaado isagoo qaaqaawan ama baskoolad hotel inta la dejiyo sidii lagu samayn jiray digil iyo mirifla dirta iyo daaroodka xildhibaanadooda iyo beeshanaad markay xamar yimaadaan oo macnihii hotel inta la degsado ma shaqaynayso waa xoraynaynaa horta maylan dacwadeedu waa sidaas that's why aadan maxamed nuur aadan madoobe uu hadda ma arkaysa macnihii roble uu la joogo yaa waay kan wuxuu urinayaa madasha qaran markay isu timaado fasixid iyo raalligarayn la siiyaa maylan iyo hirshabeelle keliya kuma eka waxay soo wadaan ay ka tashadeen maantay baydhabo in saddexdan kursi dib loogu celiyo kow fiid ay soo saaraan shaaciyaan ma arkaysa macnihii siid ay shaaciso baydhabo kuraastan dib in loogu celiyo oo isu soo taagay guddoomiye baarlamaan yow ciyaarta meel sahlan ma marayso markaan ku leeyahay hawiye guddoomiye baarlamaan hadduu helu nasiib leeyahay markaan awel guddoomiye baarlamaan ma diidanaa guddoomiyihii baarlamanka nafsadiisaba laysku haystaa nin baa jiir caana kaga dhacay caanihii ka dhuuqdhuuqay buulka jiiq jiiq uu yidhi markaasaa wuxuu yidhi ninkii jiiq jiiqdaba anaa iga heshay buu yidhi mid walaalkay hadduu ku qaban lahaa jiiq dambe ma aadan dhihin isku soo wada duub kani ma yahay muuse geelle ma yahay haa ama maya yaa la fadhiya iswaan oo weliba rooble iyo mucaaradka u janjeeray sida la ogyahay ingiriiskiiyaa wiifta soo tuuray un-ka african union dhagaha waa la bacaariyey bacaarin ma taqaanaa markaan godinta dheeli jirnay war macnihii culimo aan astadeeda la arkin eeyahay ka diin daran tahay ajoylo oyow orow lama celin kara horaan kugu sheega aniga magacan etoobiyaan waa oromo waay sooma wax waxarti dheh naa waa kaa oromada macnihii aad sheegaysaanna idinkaa miciin biday 7,000 oo oromaa farta oromadaba xamaraa ku salbalaaraa qortay baydhabaa ku dilayseen marka idinku waxaad markaasi wadataan waa ammaanaysaan wixii war idinka diidana waa caayaysaan ma yahay kani macnihii muuse geelle suu eg yahay aan kuu soo dhoweeyo ma aragtaa iswaan ma fadhiyaa markuu dhahay kuraasta inaan fasaxna arimdheeqaa hadda ma kuu caddaaday marka in telefishinka iyo warqadaha wiiftooyinka ah shakolako banguush english lagu qoro roobla inuu la haysta yahay sidoo kale muuse geele inuu la haysta yahay oo meeshaan macnihii alcadaala
يا حسن الشيخ محمود يا شيخ شريف شيخ أحمد يا عبد الرحمن عبد الشكور إسبارستياشي ووينا صوماليا إنا هايستان آمنوا إنا يقول دلين مديرا مشاقي ور مديرا عد كيسو ميل دارو قارا من روبلا إي مديرا إسكم إذا نينك صدق يطبان صنا صوماليا تانجيوكو إلا لنا الدولة نمضى صوماليا ما يوحكا دقا يستعدوني هذا مثل روبلا أو شري معني سويدن قعوتكو وشاتكو عدادي ومارك يستانجي استيلا فردين جري إساقو حنفارا أبايد دبا قيل لغوسي مرق مركا سوال ناحي يهي دقا يسانيسا مركا ولا ليال وريا دمان محان كبران كرنا مركا وحان كبران كرنا عبد عسيس لفتا قران ويحو يري إصبارو ما أقولين مدى كلانا قدومية بارلمان إني نوغو فريسيان بيداريان كراستان أنا محن كل شيء جاي وردقال كقدومية بارلمان وايم كلها تواري قر يقر درو يعني جامع يرجعس هنا قدومية بارلمان كنيجان قرقرتن قعدت في هذه السنة يدين ديننا تواري نودايا هنا كوسق بجبيين تواري هدو قلم حي ما الله مرك تواري بروفيسور أقول لي قاموس كي سومالي أول هوية هدي تعليين تواري محمد حوينة يقول صار رشحي وايين ولا ليال يقول شرفي وايين وذاكاس عريستي oo adeer keen ah oo aabahan wada ah oo maarkayse dawladnimada Soomaaliya astaan u ah hawiyay waxay ku leeyeen waxaan u jecelnahay professor Jawaari ayaan u doodaynaa bay leeyeen hadii professor Jawaari ay u doodaayaan why not maxay u dhiiwaayeen anagu walaalahayagu intaas ay codadkana siinayeen digil mirifle ama mailan lixdan sano madaxweyne iyo prime minister ay naga dhigaayeen sida awgeed professor Jawaari maadaama aqoon u leeyahay una qalmo nala shaqeeyay isaga ayaan u garanay hadaan hawiyanay waa ka harnay toqadan digil iyo mirifland ku sharafnay Jawaari aan ku sharafnay maxay u dhiwaayeen maxay ula rabaan Jawaari oo isaga ka aqoon badan iyaga ka aqoon badan ka waaya aragsan ka macni macriifo badan ka qoraal wanaagsan ka protocolsan in ay gudoomiye baarlamaan ka dhigan jaranjar ay ka dhigtaan iyaguna madaxweyne ay noqdaan sidii laba jeer oo hore dhacday oo kale digil iyo mirifland dhabarka ay ka jabiyaan kadibna ay ku toogtaan dulkooda maalkooda dhigooda kufsi dhac iyo boob aqligaas ma shaqeynaa walaalnimada noocaas waye hadda waxay noo amaanayaan kuwi jikooyinkoodi ku jiray bay hadda ka soo hadliyeen kuwi jikooyinkooda ku jiray bay ka soo hadliyeen lafta gareen warkiisi ma jiro ba masiirkan lafta gareen iska ma lahan macni madaxweynaan raadsanayna hadaan digil iyo mirflanahay waa wixii Mukhtar Rowo aan u daba joognay isbaarana looma dhiganayo waa waxaan Mukhtar Rowo aan u daba joogno tiimkiisa wali aan uga midnahay muxuu yiri Mukhtar isbaaro kir iyo kut ayaan iska dhigi doonaa haddii sidaa uu yiri kan maqaarsaarka hadda inta joogana hadduu dhaho sidaasi maxaan ku diidayna annaga qodobkaasi macnii masiir aan wada raadsanno lafta gareen male Mukhtar Rowo male Shariif Xasan male Shariif Xasan maxaan kula dagaalnay lixda gobol iyo gudoomiye baarlamaan inuu raadsado markuu madaxweynaan raadinaa uu yiri waan taageeraynay marka war iyo dhamaan lafta garan hadalladiis maxaan ka baran karnaa waxaan ka baran karnaa kuwa jikooyinkooda ku jira isaga jikada mareexaanku ku jiraa maqaarsaar waa nafsadiisa laakiin maqaarsaar madaxweynenimo digil imirifle ama raysal wasaarenimo la rabo waay isbaarana diidan laakiin kuwa jikooyinka hawiya ku jira waxay ogol yihiin gudoomiye baarlamaan in jaranjar laga dhigto lafta gareen ba jaranjar uu yahay farmaajo laakiin macnihi nin hankiisu gudoomiye baarlamaan ka weyn waa digil mirifle inuu helo annagu marka maxaan fiirinaynaa gudoomiye baarlamaan waa ka baxay madaxweyne ama raysal wasaaraan rabaa gabadha digil iyo mirifle ee tiri aniga macnihi ma dhalamiya wiil madaxweyne ama raysal wasaare dalkiisa ka noqda tiri macnihi ninka ciil goynaya annaga kaasaan taageeraynaa qodobkaasi waa ku taageeraynaa qofku ahaadaba wariiriga ma ilaan xataa marka muxuu yiri kuwa jikooyinkooda ku jira roble iyo hawiye uu la jeedaa bayn ii keeneen buu yiri waxay ugu dhaheen kuwaan xildhibaano nooga dhig gudoomiye baarlamaan baan ka dhiganaynaa si ay dhiigeen u banaystaan uu yiri marka si ay dhiigeen u banaystaan xitaa may isku soo dardaraan buu yiri mid garow may ka keenaan iyo boosaaso kuwa la reebay midna gaalkacyi meelahaas may ka soo qabtaan si ay dhiigan u banaystaan kelmaddaasi marka lagu fasiro waxa weeye dhiig banaysashada haddii gudoomiye baarlamaan oo maqaarsaar annaga naga dhashay la saado meeshaasi hawiye madaxweyne uu noqdo jaranjar uu ka dhigto shabeellada hoose way qaadanayaan bay dhabay ku soo duulayaan isbaarooyin bay dhiganayaan gabdhihii quruxda badnaa ee mailand ayay wadooyin ku kufsanayaan
معني جوجروين كذا يا ديك بق نجوجلين يا سبيه ذي كفسنا يان دتك النلاش كوجبا يان سيدي نمبر كونتر عزن شق وكسمي يي وحبر ريبي ما يان جذا عن بها أيه مارك يسمعني أي كت لجنا يان فراشيو يسريرا لجو سحدو حاسين دي مدو ذا نمعضي بابينا يان جذا عذاب يان شمبري عذاب يان دت يدو يدين وحيقول حيان مال معنو واسدة مارك سي أي ليجنا أوبنايستان ماركو ليه dagaal kuwa gudoomiye baarlamaan walba dhigeen ha banaystaan kuwa kala may la reeban kuwan ay naga reeben ay doonayaan inaan kuwa gudoomiye baarlamaanka ay la rabaan jikooyinkooda ku jiraan ugu soo saarna qodobkaas waa fahamtay wuxuu yiri hadana marka lafta gareen wuxuu yiri raisul wasaaraha anagu isku day inuu isbaarano dhigto ila raisul wasaaraha awood ma leh mucaarada haysta maano damu jadiid waaye wuxuu yiri hadii islaam allah kuwa jikadiisa ku jira oo macnii xildhibaannimo la rabo macnii gaalkacyuu tegey buu yiri gaalkacyo kii jikadiisa ku jiray kuwii jikadiisa ku jiray xildhibaanu uu ka dhigi waayey yuu ula jeedaa ma taqaanaa alcadaala ninka isbaarada dhigtay telefishanka qaranka baswordka haystuu ula jeedaa ilaan alcadaala tartan uu aaday kursiga hob 69 gaalkacyuu tegey waa tii uu kusoo guuldaraystay marka wuxuu yiri haddii alcadaala kii ugu dhowaa roble ninka ugu dhow ee steeringka u hayaba haddii uu kusoo guuldaraystay inuu ka soo siiyo xildhibaannimo galmudug hadduu ka soo siiyo kuwa kale maxaad moodaa waa sii daba joog wax male waayahay wuxuu yiri galmudugdii uu ka soo jeeday buu xildhibaan uga waayey kuwa jikadiisa ku jira wuxuu yiri boosaaso iyo puntland ya macnihi xildhibaan kuwii jikadiisa ku jira xildhibaanuu uga waayey wuu ku dhici waayey uu yiri puntland marka annaga kaliya in macnihiina lagu xadgudbo uu nagu dhaco waa maxay maxay tahay fariinta ay gudbinayso kuwa puntland uu ku dhici waayey addoommadii cali yuusuf weeye weeye roble hadalkaan idiin sheegi jiray macnihii daaroodka waa laga cabsanayaa ma jeerteenka looma tegi karo kursi nasiil lama dhigi karo siciid cabdullaahi deni isagoo godod qota uu yiri uu ku shaqaystay hal sanitarna uguma darin haddana roblaha isagoo madaxweyne raba inuu noqdo roble ra-iisul wasaara ii noqonaysaa deni baa ku maquuniyey marka macnihi boosaaso iyo garowe ma dhihi karo roble xildhibaan jikadaydii ku qof jikadaydii ku jira xildhibaan iga dhig ma dhihi karo liannahu heestii baa ku xaqiiqo ahoo ninka sarta saaran suldaan caala weeye ninka hoos jooga addoonkiisa weeye 100 sano ka hor 1920-kii markii cali yuusuf oo u dhashay bahdi rooble yuusuf cali cismaan maxamuud oo maarkayse maxamuud saleebaan ah oo majeerteen ah markii hobyo sarta uu ka dhistay isla markaana macnihii ay u laqimi jireen subax iyo galab calanka marka la saarayo hees baan qaadi jirnay anu ciyaal kula jbanaha waxaa la dhihi jiray maarkayse macnihii qolobaa calankeed ciidoo kalo subxii waa la saari galabtii waa la saari saaad u taagantaha wadnaha ku cadaan keliyaha ku casaan sidaasay ahayd marka sidaasi la mid ah ayay macnihi ugu istaagi jireen ninka majeerteen maxay dhihi jireen raalli hadal wax yar maxay dhihi jireen waxay dhihi jireen ninka sarta saaran suldaan cala weeye ninka hoos jooga addoonkiisa weeye markay sidaasi dhahaan haddana kaaga sii daran markay sidaasi dhahaan ninka sarta saaran suldaan cala weeye ninka hoos jooga addoonkiisa weeye naaguu ka kufsan jiray lafta gareen warkiisi askarta ayaa lagu fasixi jiray cali yuusuf wuxuu watay iyo caruurtiisii kenidiid wuxuu watay niman sinsibaariin ah oo macnihii uu ka soo gatay maadaama boqortooyo maylan ay ahayd majeerteenkana boqortooyo uu ahaa dirtana ina igare waa taqaanaa afhafka garowe ilaa iyo somaliland waxaa ka talin jirtay in macnihii boqortooyadii ina igaraa ka talin jiray marka macnihii sinsibaariinuu soo gatay sinsibaariinta uu soo gatay uu ku fasaxay marka waatan ay ka dacwoodeen habeenkiina farduu u diri jiray nimankooga naagaha ay qabaanna askarta cali yuusuf uu ku fasixi jiray intay fuulfuulaan haddana wuxuu ku qasbaayey askarta naagooda fuufuushay maalintiina in oodkac ay u jaraan si islaamahooda marka loo fuulo
أوت كع أيو عنان ما شرتك نجود فلفلي مركاسا واحدين ويو دعوذين لفت جرين هذا الكيسي مارك مركولي رابلك ومرد عكر بنتلين محيدين بقرو يجو صفن حقو فديا بقرو فنجرين فرد ميرت يأوت كع فجس النجا كله دع هدا هذا النجا كله دين كرين بل فنجرين تقول النجا دع فرد ميرد وان أقولنا هاي فرد هبين كي داقان مالين ما داقان معنى فرد ميرد هبين كي روب هدو أم يصدقين وإلالينا هنا وأقولنا وصوت داجنا وصوت لرجنا فرد عيدا أوت كع فجس وان أقولنا هايو أسكرت هذا إن أوت كع أجرنو أدبنو وهجاجنو دقت آسينا وأقولنا لكن فنجرين تإسلامين إن لقى فنجرايو النجا دع هيبو يري أسكرتي كوا كدرن معني هن لقى بدل مركا إيدين بو أكين برتي بي كسي باللابين ويقو درين مركاسا مركا وحيدين قوي جي عام بحي وحيدين رغضة كي ديجي كي كو أن كدعونا أسكرتي كو أن كدعونا فانجرين تا إيو أتكع فقيس تا إيو فرد رغضة كي ديجي إيو كي ليري أرط رير كسو عيمي إيو رحن أغالي دان إيو معني يرحن أقالي ذان وسنسباركي لصوق طيواي أو إذا ماذا معني مجارتين كاها أو كل ربيناي الضومد علي يوسف مركا رغضة كي ديجي إيه كي ليري أرادو ريركا سوا عيمي كي كوبات أسكرتي كوبات إيه كدعوني إيه كوي اللقو بدلي يرحن أقالي ذان رغن كيتك إيه راشينك معني وحمر ريويسو ويووين دني أكله راشينك رغن كيتك إيه راشينك إيه مانصدي رغن أهيد إيه مكلا رونا معني مانصدا مركي صوص عدان عيدا ماذا هللي هللي كوي أنفولني هللي الدومدين هللي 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 أدور لغو نعي لغو فولي أوتكع لغو جري لغو أدون صدي هدنا هدي لك حمال لغو قدر كورن مركي عبد عسيس لفتا قرين مركي أولي هاي ور روبل يا اتباع ديسو كمرد عن سعيد عبد الله الدني ان معني بونتلان كو يرادان كو جكدان كو جيره معني خلدبان و كو دخي وايو يري كو او كد شي حتى قلمودو كسو جيدا روبل و كو دخي وايو يري انغو نسو اادي والله ما دعيسر والله بان كو دارتي انو 20 سنه جيره ايا اسبار لا يدغان وايو يري انو كنت سنه جيره او مانت ميلان حره ما دعيسو يري والله هذا الذي سي وحلاقة فهمي كرا معني هرجمة هرة أيه ساق عنايا دولا مدين الله جسوا قاضي وحير نعي بهذا النصوح سوسينا يان سي أن كان أرجنا بأنو دلنا كشقينا يان واي أوكي دي جين سي أيوب بنايستان والبحتا كوي الضامض وهايين حتى انتي هوس ولا هلان متكو إلا بما يكون صدران كوي الله ربي ودسي أي نوع هلان دجال كوي قدومية برلمان إن قدومية برلمان أي نجد دكتان مقارسارا أنك حتى أندر سنين مركز كدب ليجن يكوب بنايستان عالم كمركز هجاميان كوا جكذا كجرا ومعني يوسف حسن مرسل إيو معني ولا جدا شواري إيو هذا المذهب إيو أو فلفلير كي يفوت كأبي سكوعنا محاو ديدي إن مدحوين الصوماليات يسو تاجا صلاة على الجل مدحوين يسو تاجي بل هذا المذهب هجاميان نواي بروفيسور شواري نك أقام بدن صومالي مجوج نين كواي أركسن مجوجو مارك حسن شيخ محمود أو موتفاس ما كوسو عنجري أو ما أنتي مارك يسمع معني أقانتيسي تنجواري مارك الله بربرنجو معني بط يو إكليين براك بيا كجرا واي حسن شيخ سوم ده وين كوهن قريئي سدابا تجواري وكوهن قريئي واي this is درين كأننا جن كجرا واي ها أو قلب كان لفت جرن وكده واجي بوينتيجان أن معني كتاجرينو سلمدا إصبار مشقين يسويري وين سوجي سنلي سيدوك عليه شهادة موسى قال شهادة ما هنوي الحلدمان حلدمان هذا أنا قاعد دورني موسى قال لنا شهادة دي سما بقى قنصني ما رجنتو يري ما نعيني كنيك كرو إديدي كرتانا ماله وين دورني حلدمان وياي يا هور استايكرا ورحني يمي هذا الكاس بسماه إلهي بأن الدلائي وياي هاي هذا الكاس قفنا قدرن قفنا كدب بيت كفيت يا مامولا أنا وأكوشة روب لك عن تال وهايا موسى قال لي هنجباد وكوجو بقدين وعام مامولا حسن شيخ محمود العدالة شيخ شريف شيخ أحمد عبد الرحمن عبد الشكور وراقا يجا سوقرا شكرا كوبانجو شكرا كوبانجوش إنجليش أرتا
وأنا لو قلت نبرج بيجوري أنا جاهو بيسا هو كان لقى دقي ها معني قبل هانا تكنوير أر كلية حق بدن سومالي أنا مركز مركز سامد الله صباح والله صارتي لا يدين ما جوجينا ينا وانا الله هيجوري ورا ما أهان أنا جا مصير كأنما مايا مركز جمهورية ديمقراطية هيجوري حتى فيسبوك يدو حيصور نجا يانو يجوري لا جوجين مايو إلايدا ورحيل قاسي فدرال ما هينور الدلك لكن هذا فدرال واي مركب فدرال كبرت هذا قبنا كرتان قبته أنا يا بدور شذو وقبنا كرنويري لكن وحين سجيني أنت قوة كلا أنقن حنو واي كان ووضع أجرويري فدرال كساس كل سيء سومالي بوجب بدن بجرة حنونا فرب بدن بجرة ولا سكور هادين أيه ولا نايا أيه لكن باقي هوري يهرج موينكي إسلام الله سومالي أدن أن لبكس لبكسن بعشر سنوات يا أنا يا كلي إن لبكسلو هرجمه هري ساق عيني سوير ما نشقيني إسكو صو ضد دول عبد عسيس حسن محمد لفت جرين وحن كيف فهمكرنا قد بدي سي أن يا مقارسار قدومية برلمان ما أقولين يسمعنا نلا يسي ما أقولين أن جو مسير كان أن جا إسكالي حلبانا غنا ما إد أن ساق سبي ميا ماشان جوجو يري سو إذن كو درين كينا كوما إيمانين حلبانا غنا هدا صدح دنا لجو وطي oo qolalka lagu xidhay waa way idin waaninayna magac imaam Muuse leedeen imaad uu yiri waxa qabtaan sheega masir baa yaala meeshan anigu waxaan ay yiri qof shakhsi laakiin masirka umadaan oo dhan waa wada leenahay waxaad yeelaydan masirkeena la isku haysta ka u dhah hadii maanta kuwa la reebay adinka aad tihiin kuraasta la reebay dad adinku tihiin wallahi saasan idin difaaci lahaa wiiri sida hadda aan macni u difaacay kuwan inta fadhiya أي سداسان أدفاع إلى هذا وجر وصومنا. أذين كنا كوا هذا الجكدة ذا كوا جرتان. أو جعنت أذين هاتين أيه. كوان أنت جوجنا معني لو ما بحنا ضحى. أما ما سجده أصدر أيه صاع عرارة صاع عرارة شهادة قاتل ضحى أنا. وحيري. لما تجعلوا يري هذي كوا هذا الجكدة ذا كوا جرة. شهادة أي سيان. للرهيب لهانا. iyaga kuwii markaa diyaar oo raaca kaliya ayay qaadan lahaayeen taa waxaad ka aragtaa hadalkan ku sheegi jiray shalay waxay soo galeen muqtaar roobo waa roob la soo daayay bartiisu joogan markii la soo afduubayna lacagta iyaga ku dhiibay muqtaar xasan ali qeyraa koow ka aha islow iyo markayse ee ninka abgal macnii ninka cayr ee sabriye lafta gareen dhaqaalaha lagu geeyay ku shaqeysay islaan iyaga dhiibay marka meesha waxa ka aragtaa war meeshan muqtaar roobo u cid rabta male lafta garan cid rabta male ustaad usmaan sidii loo dilay bay nimankaana taagan yihiin hadii miladooda aad diidid haday kugu shaqeeystaan nin qaran baa tahay waa lagu bomboninayaa hoosna waxa laga leeyahay adoon eelaaya noo shaqeeyo waa dadkaaga lagu baabiin dalkaaga diintaada iyo sharafkaaga cirdigaaga dhilla soomaali iyo garaafa soomaali iyo gardhuub soomaali iyo macne dhaqba Soomaali iyo kaniif Soomaali balaayo oo dhan sida lagu wadana waxa weeye dadkaaga waxay ka xishoonayaan inay sheegtaan qabiilkooda iyagoo qoomiyad jirta ah oo isku ka kaban ahayn say loo baabii digli mirifle meel dheer baan ka keenay calankan iyadoo laga xishoonayaan joognay waxaan joognay ninka inuu dhaho eelay baan ahay inuu dhaho raxweyn baan ahay heerkaas la gaarsiiyo dadkan waa loo qaamuray marka hadii hawii daarood jalay ee heshiis ahaayeen هويه وحي نوشيغان دارود ان اسك خيلينو وين لا شقيستان هذا ما فهميسا مريحان سغاشني كودي افوينو مركان ودا سارني انتي نو دبا مرين انغو اراريا كسمايي وسخنا حمر انتي كينين برهير علي مريحان بي كسمايي قبسدان وحينا لا بخين دوخدا جوبا انغنا دغتاي نغو دفتين انتي نخيانين او ان كلا جبيين انغو رخوينا هذا ما فهميسا دارود كمركا ادي وا لا شقيسنه مدحوينا مركان نقطي رئيس الوزراء وحده أقصى الدارات أو كجوميستا أنا جانا واحد إيه فرماش أبابي بينه وهو دارات كعرارة كعرارة وأنا لا شقيستا كشين كفرماجو انتظر وحأ أكري أو كنا دمية نن ما يلنا ماهن ناق ما يلنا حتى ماهن يا نن درا ماهن وانن هوية هواية ولا أجيء ما كيدنكو عيانا وأقول نقدان دارات كعس كعلنو أنا لوروق إما أقولي عدد كي ينام كسينا دي جيجا نام كوبي مركب حام كلنا ناي دارات كاذين بدارات كا سعيد عبد الله الدني يا أحمد مذوب كراستي ساعات أي كود دورتين
يا حتى سوري على سوري دجير لفت قرن جدول الدجيه ما انت سديت برين سديت هل مره لسكو قادو يري سوري كليا ارغني ساعات كدب كما هاد ليسان مسجل ماشو جوغي نو كومن وحان الى كعال لو سميو يري لكن والله بالله تالله يا كدارتو يري نما مريسو مره نمريسو يري مرك داروك ادين بدا انغا هدان ديغلي مريفلنا هي سياسه ان قادني هدينو ناي ملايين مسكحدود خروده اي ميلان waxaa way had allah mar walba meeshii danteena ay ku jirto ayaan aadeyna dirtaan la shaqeysanayna daaroodkan la shaqeysanayna beesha shanaadaan la shaqeysanayna adinkana ku weyni fiican waan la shaqeysanayna ilaan hawiyo dhan ma xuma ha nimanka dibka wada oo dawlad diidka ah qaran diidka ah oo macnaheedu dad kale ah waxba u ogolayn daarood marka laga reebo xaramkoodu garow uu ka furan yahay adoomadii Cali Yusuf ah hiraab waay baadi cabde islaamnimadii safiiri doctor Umar Iimaan ayaa hal mar xisbul islaam gudoomiye ka noqday waa loo quuri waayay fiiri ninka baadi cabde xasan daayir eritreya jooga diyaarad intuu soo qaatay ayuu daf ka sii kursiga waxba looma ogola gaal jacel wasiir ee agoormay ugu dambeysay xawaadle markii hadda raisul wasaare laga dhigay roble waxay ku dhahayn iyo qeyre xawaadle hatta hadii laga waayo hiraab hal nin oo fayo hadii laga waayo kan waalan baan noo siinaysa xawaadle ma siin kadib farmaajo markaas uu cusba way u digdigleeyeen wasiir ee hatta waa laga ilaaliyay hadda ma fahmaysa waayahay sheeqaal biyaheeda caafigay gadan weyday toogasho baabuurta laga dilanayay hilibi warkiisa sheegin وعدان ديغلي مريف لا بتايا لولكي سال بوباي سلعس متجانا تا ادي اسما غينو دوفار كانا وي خنان ورنيكا دوفار خناي نيكا بختي و خلاصا خناي كه واياي هيلبي وركي سلا ما سو قادو مو مبلين ما عرفتي مورجي دو كو اودن يشبه لا ده عيسى مدلود ادان عبد امر مدح وين نقدي مركو فهمي واي بارتي سي اف جويو كو غيريود اسغو شعبا waxaan macnaheey wax la fahmi kara ma aanu guntaygay gooyay hadda ma fahmaysa marka digil iyo mirifle hawiyaha nadiifka ah ilaahayga yaqaanana xataa way la shaqeysanayaan laakiin isbaaro ma ogolaanayaan kuwa kaarka hawiye xuqda oo macnaheey aan ku til iyo tacab beelnay lafta gareen wuxuu yiri ma shaqeynayso soomaali waa isku raadin ama waa kala tagi federalism waa qof walbana dhulkiisu aadaya afgooya adiga ma lihid marka walaalayaal hadda maxay baraa bulshada marinayaan dalad u ciiraadeen xildhibaanada mooray ku oodayeen ilaahay baan idin ku dhaarinayay hadii warkaaga la diido mooramay ku oodayeen xildhibaanada sida kan guriga agashatana mooro kuma oodna sheedada asiisatay gudoomiye baarlamaan noqo aad dhaaday waaya xildhibaanadii baydhabay ka dageen markii loo yeeray waxaan lahayn xildhibaanada soo kuwaan hadda baydhabay ka dageen maxaad u lahaydeen mooray ku jiraan baydhabo 70 kooda may hadana waxay dhayn waxa loo yeeray inay isqarxiyaan waxa lagu tashkiilinayaa xildhibaanada inay baarlamaanka federaalka Soomaaliyeed markay yimaadaan ay isku qarxiyaan cadawtooyada meeshaas la eg xataa gaalada sidaas ma dhihin digil iyo mirifla dadkaasi caana uma shibin asxaan uma hayaan saas ay tahayna codadka nasiyana way leeyihiin ilaan digil iyo mirifla wax lagu noqon jiray laguna yahay iyada go'aamisa doorashada sida battleground Florida Mareykanka istiidid doorashada markay dhacayso Florida cid aysan dooran Ohio iyo Michigan wad ogtaadba 70 iyo 70 cod meeshay aado guusha meeshaas sale marka 70 iyo digli mirifla waxa ka maqnaa 70 iyo 70 leeyahay Maryland haddana wax kuma goosan karo seen wixiga wax ugu goostaaba ka maqnay ee dalka iyaga hoggaamin maxaana ka maqnaa waxa ka maqnaa hoteelada lagu oodan jiray xildhibaanadooda xildhibaano iyagu ay soo xulan jireen maan hadda xildhibaanadan farmaajo macni soo xulay soo baan laakiin amni baa la siiyay ma la helayninba hoteelada lagu oodan jiray markay yimaadaan kirada looga goosan jiray staafku waxa uu ah isla mooryaanta macni iyaga kaamirooyin ka duubaya hadday niman yihiin hadday naag yihiin qaar haddaan hadli karinay jira kuwii hore oo macni kaamirooyin laga hayo oo idaacadaha fariista la dhahayo oo macni masiirka digil iyo mirifle meeshii la rabay inay ka aamusaan xataa haday mucaaradayaan ma arkayse lafta gareen waxa la rabay xaaladahan oo kale lama hadlo hadla leeyahay ma diidi karaan waa naago macnihii wuxuu
kale oo dhan la isku darsaday waa niman xaniya laga haysto waxayna u badan yihiin qaar nimanka meelaha ka dhaadhaale waa la malasaa hambaa la siiyaa qaar naaga la siiyaa ku jira adiga naag hebar gidir ama hawiye ah ama daarood haddii lagu siiyey maanay masiirkaaga maa ka tagay laba lugood dhexdooda maa gobolkaaga iyo dhulkaaga ku dhiibaysaa qabidda waa qabid soomaali oo dhan ba abti ilmi eedda isu ah dadku waa xaar iyo kaadi magaca siman sawrac iyo xaajo weeye waa la isleeyahay aysin iyo abti baa laysu yahay laakiin wiilka digil iyo mirifle daaroodku ay abtiga u yihiin ee puntland maanta ma jeerteen abtiga u yihiin ma madaxweynuu ka noqdaa puntland ma wasiiruu ka noqdaa ma xildhibaanuu ka noqdaa wiilka ma arkaysa habar gidir ama hawiye ay abtiga u yihiin hirshabeelle xildhibaan muu ka yahay agaasime muu ka yahay madaxweyne mu taliye qeyb muu ka yahay galmudug la kadaalika hargeysa la kadaalika marka waxaan rabnaa maxaa digil iyo mirifle kan macnihii ay abtiga ay u noqdaan ama keliya maxaa waay masiirkeena loogu qaadanaya ama gabar la siiyo walaalayaal waa aan ku dheeraaday waxaan rabaa inaan soo qabto walaal isoo qabtay cabdicasiis lafta gareen macnihii jawaabti macnihii hadalladiisii jaa international community way ka jawaabeen kuraastaada lama celin karo muuse geeli dhagaa laga jijiiday maxaa ku dari lahayd waa ka bixi rabaa markaan asalaamu calaykum wacalaykum assalaam wax dheh sheekhaadanow waa ku jira barnaamijka lifka waa la socday maanta mataqaanaa mainland horta hore waxay noqotay xidiga mataqaanaa soomaaliya noqoto aan ku waramo ku soco muxuu ahaaye maanta dad badano waxaa macnihii ishelay oo gaashaanbuur ah oo wada afhayeen ah oo wada afmaal ah lafta gareen oo mataqaanaa madaxweynaha ahaana maanta xataa khudbadiisa waxaa loo fasiray ergeyga mataqaanaa qaramada midoobay antonio aa loo fasiray wuu yaabay isagaa macnihii bidaartiu ka dhiiday bidaarti ma fahamta degdegay kusoo jawaabeen marka adigaan kula yaabanaa waxaa ku darsoomay oo shalay saasoo kale u hadlay guddoomiyaha sib ninka la cabdirashiid ee mataqaanaa koonfur galbeed marka wadaadkiini sheekh qaasin oo xulmaaudiinka mailana waa aragnay aqoonyaankiina maxsin waa aragnay borneo haddeetan anaga ku hadlaya taytalka maantana sheegaya magaca beesha daaro iskandinavika baa ku hadlaya horta hore madaxweynenimo iyo ra-iisalnimo intau maanta idinkaa idinkaga fadhiya haddaad noqdeysataan ma waa fariisanna haddii kalena idinka taxta amriga arinta tegeysa kowde aad iyo aad waa la kala baxay barada wararka aad sheegaysad xaqiiqo waayo ummaddii maanta lafii toobin ku hayaan waxa aad sheegto o dhan macnihi lafta gareen wuxuu yidhi booyaaska kugu jiruu yidhi xafiiskaada iyo gurigaada ka shaqeeya boosadeerkaada dhaqa gaalkacyada boos waa ugu soo weysu yidhi muxuu aha boostaasada boos waa ugu weyday gaalkacyada boos waa ugu weyday dhulsabareena boos waa ugu weyday ma baydha waa uga helay marka iyo barawo aad iyo aad marka cala kulli xaal ilaa fool ku taala uu yidhi ajakis sheekada waxa waaye sheekh jiilani oo weyn abtigiisa ka weynaa lihi jiray maanta magaca aan ku hadlayo oo beesha daarad iyo tan hawiye waxaa ka weyn maidan marka waa ohayada soomaaliya californiyada soomaaliya codkiina toddobaatanka oo meel u wada jeeda weli lama arkin marka roble iyo muxuu ahaa nimankii mustarixiinta ahaa kulligood matag iyo mataqaanaa waxay ka wareegeen sida naag walac ee mataqaanaa way naxsan yihiinba aad iyo aad ugu dambayn ugu dambeyn waxa waaye talada maanta idinka idin daba taalla waa soo jeesateen mar haddaad soo jeesateen marka hore waxaan ku qaraaban jirnay idinkaa sii jeeday mar haddaad soo jeesateen annagana waa sii jeesanaynaa walba annaga lee maarat dhankeenna lee mataqaanaa dange usoo tuura khayran ku rajaynayaadan aad iyo aad buu u mahadsan yahay walaalkaasi ma arkaysay qowmiyadda maxaaga ka soo jeeda oo u dhashay daarood iyo hawiye maasha allah ma arkaysay macnihii rag garabkaagaa laga raadiyaa laakiin rag lagama raadiyo hoostaada ninkii wuxuu yidhi rag wax walba waan ku sameeyey walaashii xataa waan saaray laakiin walaalow wax uga roon maanan arag annagu marka waxaan u leenahay haddaan mailan nahay haddaynu nahay qowmiyadda maskaxdooda xorowday ee mailan horta dadaalladii aanu samaynay haddaan nahay bahda warbaahinta s m c waa uu miro dhalay casharo lixdan sano aan u baahnayn inaan siino ayay noo siiyeen isla hawiyahay daaroodkada qowmiyaddeena mailan haddaba
مركي دقل إيه مرفلة أي دهين مدح وين أنا سو تاجينا أما الرئيس الوزراء هوية صغير إيه كبير واحد إن قدوم يبر لما نصورنا في كردان شبه الله ده وصلنا أدين كمل يدين ما أنت هذا محاب برا بلشده ورجعي مختار روبو وحرن حكمية بروفيسور جواري عطكيس إن لو ديده حكمية جواري إن لو ديده أنا أقول أذكر واي محاو ديده مدح وينه وينه يسوتاجا جرانكو بنية وينه يسوتاجا مدح وينه نه إنه هوية دارات قدومية برلمان النقد هذا المذهب إن لا تقان تقي أنا أقول وأذكر سبب قومية ذاك وين مكاي لولك مكاي جذها لجاي كان وحين مرقب إيو ما الله دجانا مرن ماذا كي ما دبا أنا كقومية ذاك وين عبد عزيز لفت جرين قومية ذاك وين مختار روا وحباك كسر وعلنين هذا مختار روا إني كشلي حري دليل ربي ما كلا تجعلدين مختار روا ويا لفت جرين هذي ما أنت مختار روا ويراد تضبطنا تضبطة ماذا حوينا نكون رأتنا هنا أرجع حسه هذا دليل كتنا ودليل هيدين سيد لفت جرين وشاي ما كنا ما كلا تجعلدين وحن دين لنا هاي صاحب يا الجناه نصرانينا ولا كجرا هذا سلام يا ولاشا فرتون ايه دمان وحن سلام يا متقانا ايه ومدو كوغو حرن وغو ريسو قومي دان بلارن وإلهي معناها تايدا سيي وانكسو جيدا متقانا مايلان واسلام يا ملقستا ايجوغان دال ايدبت ايه وريادنا وهرتو وحلو غفر حواي وحاو اني فرحات كذي معناها ايغو فيلن تدوات تاني اتضبه اللبان وحل متقانا ديغان لغسو دورتي براوي بيدو انتي موتشن عنها اسكوغا ارورين مدحوينوه الاوعي او دهي ماذا وضطشي ان سمينه معناها اي وض معناها اي بحين بيدو اسكوغا تاقين مدحوينوه دهي لطشتين مصير كوذا كوفرقا بيد ومدان ترده معناها الهي انتان معناها قارسيي سدي لغاتنك مليان كبضن اني معناها مصير كوذا اي كهلان وحرت ادي ادي اد لوغفر حواي taas ma waxay ku tusaysaa inaan baan u mahay in umadaan hadda macnaa Soomaalida laftarkeed inay anaga macnaha ay ugu dayto way lafta gareen waxaan leeyahay maanta barti la rabay ayaa taagantay lafta gareen kali ma aha siyaasiin badan oo macnaha reer koofur galbeed ayaa ka diiday arintan oo ugu horeey mursal lafta gareen marka sidaad u dhahday lafta gareen oo aniga 20 sano jiro ayaan diiday in isbaaro la dhigto aniga maanta kontrol jir ah laga miyaab in isbaar la dhigto waa hadal mug leh waxaan ku leeyahay lafta gareen oo guuleysto cid kasto oo qadiyadan maylan macnaha maylan ku soo xad gudubto amba daandaan si kentana waxaan leenahay anagoo dhan dal iyo dib saqeerkeen iyo kabiirkeen hal meel aan isku soo wada jeesana waxaan leeyahay guul iyo waxa idin rajeynaya ma taqaana ii sheegay isku xirnaasho oo aan dhamaaneynin waxaan kale aan ma taqaana ii sheegay in wari aadano ku soo gabagabeynaya hadalkayga dadka la wareegayo jawaari ba macnaha aan u raadinayna kursigi sooti jawaari lafta garen laba qof walaale oo way dhaxdoodan idinma deeqto jawaarna anaga muqtar roobo jawaari maxay ahayd iisha wasiir madaxana furan dad baan arkay wiihi ay ku waashan sabrood ay la wareegayaan war dadkan ayaga asa dhashay wixii ma taqaan qoomiyadan danteeda inuu waxay qofkii macnaha قومي دان دان تيدم انا همانتا او امسير كيدا او وحي دان او اقاها اللي كاسا اناجا ما انفا ايو كاسا انا متقان قرب كيس ان تاقن نهي لفتا قرن ماتو وحان كتا قرني او كتا قرسن نهي يعني سريحنيس او ميسكو سارتي متقانا او محاق هيدي ان انا متقان هادل كاكسو ييري aadbaan ugu faraxsanahay xilbanaan isku xirn aadbaan ugu faraxsanahay isku xirnaashadaas idin ku ogahay in muxuu ahaay in la jawaari sabrkiisa la wareegay iyo muxuu ahaay ii sheegay wasiir madaxa ifruni waxba idin sheegtaas oo ku kacis idin noqomayso raxweyn ma taqaan way tagtay way talaabsatay in muxuu ahaay shalay maanta ma aha waxa idin leeyahay hasdaalinin dadkan ayaga asa dhashay waxaan anagaan u qeylin in waxay tahay gudubka wara budlan maxaa loogu dhigay way kuraasteeda maxaa loo qabsan way ma taqaan galmudu kuraasid maxaa loo qabsan way kismaay kuraasid maxaa loo qabsan way maxaa koofar galbeed kaliyada macnaha maxaa dukac barle ka dhigi waxaa ka dhigay siyaasiinteeda oo macnaha aan isku xiran ee kala daasnaanta bartaasna dhigtay marka maanta waa la soo jooga
waxaan kula lafta gareen oo guul gobnimo aan ku rajeynayaa sidaad u hadashay aad baan ugu farxnay hadaan nahay dadka ma taqaan kurba joogtade aad baan ma taqaan macna hadalkaada noo soo jiitay waxaan idan leeyahay guul iyo gobnimo guul iyo gobnimo farxadeeda caaw lama soo koobi karo wariye aadan oo allah ku barakeeyo alam ha ku sharaf hadalka taa wallahi ma sax karaa caaw xurteeda aad u kacsan aad baan ku salaamay wariye aadan oo aad baan u maasantahay inaad erkay macaan aad bay u maasantahay gabadhaasi waxay ka mid tahay gabdhaha maskaxdooda xorowday ee mailand hal qodob aan leeyahay qodobka aan leeyahay waxa weeye kuwa baraha bulshada wareejinaya korneyl gaashan la sare cabduqaadir nuur jaamac u dhashay mailan wasiirka gaashan dhigga wareejinaya aadan madoobe sheekh aadan madoobe guddoomiyihii ku-xigeenkii hore arare shariif cabdalla mudane shariif cabdalla wareejinaya mudane balaag xogayntii hore macnihii arare dhammaantood mailan bay u dhasheen iyo kuwa kale oo qarsoonba haddaad wax wareejinaysaan kuwiinnii wareejista ee hawiye idinkaaba kala daadsane oo maalin walba baraha bulshada isku caayaye isu jajawaabaye war idinka kuwiina xayaysiista annaga kuweena noo dhiga annagaa dhalannay mukhtaar roobow cali abu mansuur adinka soo dayn idinkama rabo annagaa soo daysanayna annagu naga xiran yahay annagaana xirannay waa ognahay waxaad samayseen lacagtaa ku dhiibteen dilkiisaana rabtaan marka mukhtaar roobow iyo lafta gareenna ma kala jeclidiin jawaari annagu professorkeenna yahay haddaad wax u doodaysaan kuwiinnii kuraasta loo diiday goodax barre iyo kuwa kaleoo lamidka ah ya ordaha u dooda waxaan ku soo gabagabaynayaa inta aan magacyadooda dhabay professor jawaariyow nafteenna iyo naftaadu way siman tahay laakiin waa naga da' weyn tahay hoggaankeenni baa tahay caqligeenni baa tahay aqoonteenni baa tahay maadi iyo diini waxaan kaa rabnaa cabdi aadan hoosow waddaduu maray mar xildhibaan ma tiid maanoo ah isu sharax madaxweynaha federaalka soomaaliyeed arag hawiya inay ku taageeraan iyo in kale markaas laakiin annagaa ku taageerayna uma baahnid waa ka laan dheeraysan tahay qowmiyad dhan aa ka dhalatay qabiil macnihi hawiye hal qabiil waay weliba hiraabka hawiye oo dhan iyaanan dhihin cabduqaadir nuur jaamac boorkaaga dhegso cabdiraxmaan cabdishukuur kama liidatid waa ka aqoon badan tahay academic turkiyaa tahay erdogan lagaama celiyo otomatiga ula kulantaa cabdiraxmaan cabdishukuur erdogan lama kulmi karo madaxweynaan rabaadhe dhaqaa maxay tahay ma qiyaamaha madaxweyne noqonaysaan aadan madoobow shahaadadaasi dhig madaxweynaan rabaadhe bay dhabana tag waad mudan tahay adoo wax hogaaminaya kuwii kaa liitay xasan shiikh ayaa madaxweyne noqday ninka la yidhaahdo balaagow in dhacade qolkiisa inaad ku jirtaa macno ma samaynayso soddon sano ninkii webigaaga iyo maydkaaga iibinayay madaxweynaan rabaadhe waad u qalantaa baasaboor norwayna waa haysataa hadda ma fahmaysaa soomaalina waa tahay digil iyo miriflana mailand waa ka dhalatay qowmiyadda ugu tirada badan war ilyaasow haddii shalay senator aad ahayd sheekh shariif sheekh axmed yaa waa nin hawiye ah adigana nin raxweynaa tahay oo mailand ah sheekh shariif madaxweynnimuu rabaa adaa ka aqoon badan madaxweynaan ahay dheh boorkaaga dhegso niw dhaqaaqa ha dhaqaaqa waxay ku diideen guddoomiye baarlamaan ya oo idinku idinla dooneen adinkana diida dumarka halkudhigooda wuxuu ahaa diidaana diida diidaana doona doontaana diida cagsi ka dhiga baasha yuusuf xasan mursal war cabdiraxmaan cabdishukuur adaa ka waaya aragsan jikadiisa ha ku jirin mukhtaar roobow magaciisaa wadataa cabdiraxmaan iyo mukhtaar ma dhalan adigii mukhtaar ma dhalan adigii lafta gareenaa dhashay niow kursi waa la helaa waa la waayaa laakiin masiiri waaye masiirkana cid ma leh madaxweynaha soomaaliya isu soo taag sida cabdi aadan hoosow oo kale niow geesayow madaxweynaha soomaaliya isu soo taag ha hal ha la yaabo macnihi meel walba mailand madaxweynaha noqoto xamar boor walba yaa waay madaxweynaha mailand madaxweynaha mailand hebel madaxweynaha mailand hebel madaxweynaha mailand hebel hawiyaa la yidhaha soddona isu soo sharaxeen soomaan waa inaad 400 ama 300 isku soo sharaxdaan kulli xamar oo dhan waa inaad boorarkiinnii madaxweynaha ku wasaqaysaan
hankaagu waa inuu meeshaasi ahaadaa bes taasaan ugu baaqaya. Ugu dambeyn waxaan rabaa inaan sheego, waxaan arkayay kuwa dhahaya shabeello cabdicasiis lafta gareen waa cadaystay, shabeellada hoosaan xiraynaa, waa goosanaynaa, macnihii shabeellada macnihii ka goynaynaa, ma arkaysa khudaarta iyo wixii dhanan qaadanaynaa. Haddaa qaadan kartid maxay yaa ku diidan? Haddiiba aad shabeellada hoose goosan kartid oo itaalkaaga iyo xaniyahaaga macnihii ay intaas yihiin, very good, very very good, saasaan leenahay. Laakiin hanugu soo hoganine kuwiina kuwiina boorarkooda wareejinina kuwiina ma aragta kuwiini ya kuwiina caawimaad u baahan rafaadsan oo idaacad maanta lagu xayeysiyo u baahan adinkaaba macnaha isgoosgoosanaye bal kuwiini keliya garab siiya, caawimaad siiya, roobla caawimaad siiya, kii idinkugu weyn ee soomaaliya maanta dowladda ku jira, kuwa macnihii ka hooseeya derbiyada jiifa rafaadsan rifanka iyo lisanka ku dhacay wareeray dhididaaya sida goodax barre iyo kuwaasi caawiya dee iyo waare iyo oo maalin kasta macnihii telefishinada taagan kuwaasi garab siiya. Cabduqaadir Nuur Jaamac garab idinkagama baahna, marna waad caynaysaan, tiktok aad dhahaysaan, jikada macnihii roobla macnihii masaxa dhulka, haddana macnihii uu idinla macaan yahay kaar markaa rabtaa inaad ka dhigataan. Annagaa dhalannay Mukhtaar Robow la soo daayay, hadduu macaadamiya Mukhtaar Robow kii shalay dhiiggiisu waa sun aad lahaydeen maaha? Mukhtaar Robow dhiiggiisu waa sun kaad lahaydeen maahan miya? Hadda ahay baalaayo Sheekh Shariif ma aragtaan oo kaneecada lugaysoo dhan aasaasay, Cabduqaadir Cali Cosoble, Xasan Sheekh Maxamuud, kulli mahadtalaad Alitixaad ay ahaayeen kutubba xorayaal waay dowladda murtaday u yaqaaneen, ma aragtaan? Mukhtaar Robow oo waxaan markuu idinku fahmay ka soo baxay idinla dagaalay wiilkiisu ku waayey besaa idin cad, waa la idin fahmay malaayiinta maskaxdooda xorowday ee maylana gadaal u noqon maayaane horay u socon doonaan, kuwa naagaha aa soo siiseen oo gogasha looga adag yahay oo masiirkan oo kale macnihii maylan ka hor imaada aad leedihiin, qololka aad gashateen, falfaliirta iyo fuudka abeesa aad soo siisateen oo aad soo naaxiseen, makarofanada aad ka dhiganaysaan, shaqayn maayaan warkooda. Maylan Cabdicasiis lafta gareen iskama lahan keligii, Mukhtaar Robow keligii iskama lahan, iskamana lahan ma arkayse shaqsi keli ah, masiirkan waxaa iskale malaayiinta 20 milyan ku dhow ee maylan. Sheekh Mukhtaar Robowna xisbigiisaan nahay, waan taageersan nahay lafta gareenow, shakiyuusan kaa gelin inaan lafta macnaha in aynan ahayn xisbiga Sheekh Mukhtaar Robow hogaamiye ruuxiga waay Ayatullah Khomeini inuu yahay anaga, maba dhacayaba madaxweyne aan dhicin waay Mukhtaar Robow. Laakiin wixii adiga adoo maqaarsaar ah oo abtigaa farmaajo macnihii Mukhtaar Robow hadda abtigaa farmaajo iyo Xasan Cali Qayre iyo Faad Yaasiin adiga iyo Mursal uu idin xiray, laakiin qodobkan hadda taagan oo aad ka dhawaajo sida geesinimada leh ya kaasaan kugu taageernay waa isla qodobkii qodobadii aan ku taageernay, mid ka mid a qodobadii Sheekh Mukhtaar Robow aan ku taageernay mid ka mid a ka dhawaajisay, kaana annagoo dhan una taabana. Mukhtaar xataa kan wuu ku faraxsan yahay ereyga hadda aad tiri, qof aan ku farxay nin digli mirifla damiir lama jiro, hadda nin dabada laga haysto waa gooni oo dad kale macnihii fuulaayo u raran. Waxaan ku leeyahay qodobkaasaan kugu taageernay bartaasi kaga sii hay guddoomiye baarlamaan ha usoo degin, xataa inaan weyno bannaanka aan ka joognaa la qaatay ummaddan, in ma arkayse taariikhda macnihii ay beddesho, guddoomiyahan lagu shaabadeeyey in digli mirifle saamigiisu uu yahay caruuriya hawiyeba maanta ay leeyihiin, adigu guddoomiye baarlamaan soo dhaafi kartaan, kaasa xaq u leedihiin, waa in wax laga bedelaa. Qodobkaas waa kugu taageernay, gudaheenna markay tahay mucaarad go'go'ay, hal mar baan mucaaradnimada ka baxaynaa. Hadda shacbul Mukhtaar Robow waa nahay, Cabdicasiis lafta gareen fariintan ha la gaarsiiyo karasaay. Marka aan ku taageerayna waxa weeye shacbul Mukhtaar waa Cabdicasiis lafta gareen, waxaan dhihi karnaa marka walaalka Mukhtaar Robow iyo adiga iyo Mursal wada qoslaaya oo isgarab jooga media aa ka soo hadashaan adigoo
قضيه قوميه للدلميي دنا معني اود جيدان مركا يدان معني كدهينا وحان نهي شعب المختار وعبد العزيز لفتقرين ومرسل قضب كاس ميل كقرو تاني دغال كان هو سواي وكاس هرجدنا لكن قضب كان عندنا كما سهرجي سنكرت ملحوينا ربنا اسبارا ديدناي انا اسكبداف قالها بديدن اسبارا انا اسكبداف حتى دتك الظلمي ديدن او دن اي سومااليدا اه حد جوغانو دمر جوق حد جوغانو هرغيسه قبيلي بورما لو يعبد راس عسير راس كمبوني ماي اي مخا مغاسمن اسبارا انت الظلمن او دن با ديدن كوغنا تاغيرسن هذا برن واي هذا برن واي روبلي بوغي لوغسي بيتكي نكوي بجيل الانتا ور اجويل اويو ارو حق معني ما اس دفاعي جوابتي سي ما كولاتي عالم كما اركي هل دقيقه ان كسي السلام عليكم وعليكم السلام دقيقه نيو ورتا كسلام يا maanta waxa waa horto boogo oo loo boqol sano ka hor boogihii hadda yani la taabtay ala abdulaziz qodbadiisa safiican hadda caalamka dhana gariiray oo duunkiina markii loo turjumay waa wada gariireen ba oo dibaato noocan ma ka jirta ba Soomaaliya waa ayay iswaydiinayeen annaga waxaan waa taban jiraa waa hadla jirnay waa dhihi jiray dibkaana jira kana jira laakiin xaqiiqda maanta banaan ku soo dhigay Abdulaziz wuxuu qarsaday male 20 sano aanu jiruu dhaay ayaa qori qaatu dhaay diiday dulmi oo qori wad isbaaro marka isbaaro ma soconayso waa waxa anagu ognahay waay marka aniga tala ahaan waxaan bixin lahaa oo dhihi lahaa saddexdan kursi ha lagu noqdo oo afduub kula heysta saddexdan kursi aadan ibalaad inka bishreefka waa in lagu noqdaa afduub waa lagu heystaa waa dad xurriyad oo heysta ma free waa marka moqofka Mailand maanta waa ajay ninkii ka soo horjeesta Abdulaziz lafta gareen wuxuu noo taagay maanta booska Muqtar Roob oo noo joogay Abdulaziz noo joog waa qofka aan taageerayna boqolkiiba boqol waa Abdulaziz maseerka maanta u dagaalamayna raadinayna ninki raadinaya ayaa anaga ayaan taageerayna Muqtar Shar waxa ku taageerayna waxa ay maseerka umada digilay marifle Abdulazizna maanta taas aan ku taageerayna imma saddexda kursi aan lagu noqdo neelaha waana qaba sharciyana uu qaba saddex kursi afduub lagu heysto waay wuxuu ku hadlay aadamado waa maqleysa wuxuu dhahay Abdulaziz naag inuu idaa aroosay wuxuu aabaana inuu ku aroosiyo haddana naagta yani idhaq ma soconayso dhahay yani xildhibaanadii u baaqay oo lahaa ka soo taga ninkaas marka dambiyo ka galay korofor galbeed dambiyo ka galay Abdulaziz dambi ka galay dastuurku yaalo dambi ka galay maseerkii asaga loo dhiibay oo codki loo dhiibay dambi ka galay marka codadkaas waa in laga noqdaa balaag iyo waa qala balaagani Sweden waxa ku naqaanay asoo noor oo ka yimid Sweden waxa isku la jirnay dadkii waxa ahayn oo Muqtar lixda gobol taageeray uu naga dhuntay asagii oo mid buuraha ka gudoomiye lagu magacaabi jiray oo ku dhintay markii dadkan waa in kuraastooda lagu dhaqdo aniga boqolkiiba boqol aan soo jeedina tan kale hawii maanta waa aragnay hadday aqal leeyihiin waa la hadlay hadal oo buuxa la sii wuxuu dhahay haday xataa la leenayaan maxay noogu soo dareen waayeen hal hawiye hal daarood xataa ma dhihin yani maamul gobol ma hawiye ay daarood u dhahay hal xabo xaggaas ay hal xabo ay noogu soo dhaxdar lahayn waxba ahaan leedahay laakiin beegsi cad ayaa lagu sameeyo dhahay isbaaran yeelimayno mana yeelayno anagana dhan waa ku taageersanahay Abdulaziz waana ku garab taaganahay heli hooy antaas baa la garab taaganahay taageerana waa siinana imma jawaari war jawaari yow cudug xumo mooto bajaaj watay oo ayaa adoon professor ah oo ayaa macna
دتك واخ صبرت يا واخ سيب او حسين برناسي ور عليه ما حق كرسي اللي ما خربتا اورد اد دورشه بدل وين دلب دورو والو غو شو دورشه لكن هذا حلوان اسور هذا نسيت waxaa la mid tahay ninka koonfur galbeed la dagaalaya roobla ayaa la mid tahay ayaa ku qoratay ku qabiltay ku saxadaatay wali ku dhimaa hataa wargidaatay saacad la fiis hoos u tahay waayo koonfur galbeed maanta ragii badbaadin laha oo u istaagi laha ayaa ahayd lix goboladoo taagan la qaatay maxaa maseerkan ka suweena noo maseer waxaanaga dan adi xaggaagana oo aan sugeyna oo jirta maraha reer maayla hadaan nahay waxaan taageersanahay lafta gareen muhtar roobo uu anagu naga xiran yahay anagu noo joogaa meelu noo fadhiyaa bedelkiisaan helnay aad iyo aad baad u mahadsan tahay walaalka isaga walaal baan hal daqiiqa siinayaa kadibna walaal kaloo dhowr jeer isoo waxaan ku noqon soo koob hal daqiiqa maxaad dhiilahay أهلاً وانكو سلامي سلام الله كدر وليك إراي ميل إراي إسرومي ايهو إدين تميال صومالي قبيلة والكا قيبستي خوانفر قلبات دين إسلئي ميل إراي إسو قبيل كستكرشي إسو إسكول لأي آيو جينو إسوكو تلده لنكن رئيس الوزارة صاحب لأي أنا مدار دوم إركور عبد عزيز لنبو لنكي فضا صاحب لنا دكور عبد عزيز لأي نولكو مسكوله lafta garay leys mail eray koonfur galbeed muskule dhulku way lilay way li dagay talaad way lilay dhulka dadkii lahay intuu isu gumaada qabiila ka haysta kursiga reesal wasaarii uu soo leeyso ku dhahay uu wanaagno ka jar laakiin kursiga keekan intuu isu boowan lan kii isu fadaw isku qara lagnu isu un kula talayna malku weelow dawladda Soomaaliya burburaaso malku weelow reewanka tagayade ogaadeen ma sha Allah fariintaada waa la gudbiyay waa maadsantahay wax ma ku dari lahayn kale wali kale ka daray aan meel eray isu horumarsho iyo onayta way isku duubnadiyo iyo meelo haskul projectsadoo iyo ka taageersana mandiidini danti oo intee ka san macnaha meel eray isku taageersana laakiin qabiil dhon intee qof kulan gumaad lan kan ani ila shaqeeyay ani saaxibkay ay qabiil dhon lan ka doorsaday deegaan dhon lan ka doorsaday tan yeeday ku horjeedna maana ku weelan ma sha Allah aad bay u maasantahay walaasha iyada ah ee baarkaysay ra'yigeeda waxay tiri kursi macnii nin raisul wasaare la jooga in macnii loo diido waa khald raisul wasaaraha isagu laba shakhsi bay kala yihiin walaalkaasi ayaan ku soo gabagabeynayaa iyo walaal kale walaalka hadduu u qabto hal daqiiqo siira isagana walaalayaal waqtigu waa uu dhakulaalaya haye daqiiqad hortane oo aadan waa ku salaamay marka hore dhammaan dadka dhegeysanaya waa salaamay anigu aanu war kale uma geeyin joogna meeshan loo maqaarsaara meesha aad ogtahay annaga hogaamiyaha ku xigo waa sheekh Cabdi Muxtar maxalla sheekh Muxtar ruux calaamo Mansuur hadda meesha ay taagan tahayna waa sax lafta dareen waan ka hadalkaan ka dhisay wuxuu ahaa sababta macnaha hogaamiyaasha taarodka looga reebay anagana loo haysto maxay is a good question hadii garow xildhibaanadooda leeyahay waa la marsiinayaa ku galmudugna waa la marsiinayaa maxaa ku yeen anaga noo soo wariyay hadii xataa la boobay because waxaan waa la wada boobay ma fahantaadi wax oo xalal ku imaada ma jiraan xulashay wada ahayd so we shall accept xulashada kulli waa in la aqbalaa ma la wada diida laakiin haddaad ahayd hal dadan beegsana macnaha for sure aada ugu xumaa midda kale waxaa waxaa arkay shaqada madoobe iyo Nuur Cabdalla mid ka lahay Nuur Sharif Cabdalla oo la kulmay ra'iisul wasaare Maxamed Xuseen Roble ay isku duleenayaan ay leeyihiin waxaan rabnaa gudoomiye baarlamaan waxaa u diiday inay istaagaan oo dhahaan anigu waxaan rabaa madaxweyne maxaa adiga 60 sano ku fariisay meel dulmiyan meelaha 70 iyo ka badan oo soo jiray oo maxaa lahayn taasoo sanad dadka lagu gumaysanay why almost 60 years of independence up to now waxaa ku joogta gudoomiye baarlamaan inta aqligooda fikriye ku dhaaxata madaxweena rabaa lagu la garab galay markaa oo meesha joogta oo mudadaan masiirkooda inta dhaada gudoomiye rabaa it's very shameful waxa arkay mid kale oo diilaasan oo laga soo doorto oo kismaada dhaada gudoomiye rabaa very shameful waxa dadii lagu sii kursiga macnaa qadiyada inay ka dhabahato ma fahanta marka insha Allah waxa
aad iyo aad baad u mahadsantahay walaalka isaga ah raygiisi walaal dhowr jeer isoo wacay ayaan macnihii jecelahay inaan kusoo gabagabeeyo walaalka dhalinyarada maylan ka mid ah dhowr jeer isoo wacay hal daqiiqaan siinaa kadibna waan ismacsalaamayn doonaa haddii ilaahay uu ka raali noqdo habeen wanaagsanaan idin dhihi doonaa walaalkaasi waa uu joogaa hal daqiiqo ayaan ku siiyey maadaama mashquul badanna aan ahaa ku soco assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu iska jeedan waan ku salaamayaa dhammaan dhegeystayaasha qadkaaga ummadda ballaaran laati shan bilyan qaruuska dhaafasa qowmiyadda maydan waan salaamayaa dhammaan waxaan leeyahay habeen wanaagsan rabdaanu kalbarno maraya insha allah haddaan ku daro qodobada hortani waxaan ka mad ahaaodigii baan taageersanahay qodobka kasoo baxay maanta dadweynaha koonfurta galbeedna waxaan leenahay afrakaas waan ku taageeranaa umadan ballaaran qof u hadlo maaragtay hadal wanaagsan ugala hadlo hadal diireen gelinayo oo dhalinyarada masaxdooda hurudo xataa falyaanintooda qof micna wadir u jeexa sirkay u baahan yihin moodiye qof aamusan oo maaragtay dabadhilifa qofka u shaqeynayata uma baahnin qodobka koowaad aad maanta ku hadashay waan kugu taageersannahay qodobada inaad qanrajayn doona in micnaa sii ballaarin doo marka waxaan ujeedaa dadkajikada ku jiro oo maaragtay dad ushaqeynayo war qof adigoo xera fataxaara waxbaad ku dheen inaad ushaqeysid oo maaragtay dhidibba unoqotid afoonu kaa dheeran milkiri iskaa dheeran aragti dad ahaan iskaa dheeran inaad dad ushaqe inaa kuma soo kolinaysa aan leeyahay kasoo baxay jikiina qowmiyadiini waxa u qabta dadkiina micnaha aad iyo aad baad umaadsan tahay waqtigaagu u dhacay ma arkaysa anigana waa kasii baxaya walaalayaal barnaamijkan halkaasaan kusoo koobaynaa abdicasiis lafta gareen ma arkayse isbaaro ma ogolin buu yidhi qowmiyad baynu nahay sidoo kalena ma arkayse wixii soomaali kale loogu dhegi waayey annaga kuraasteenna loogu dhegay waa xadgudub iyo dulmi haddee cabashadii uu muujiyey qoraaleed iyo luuqaddii adkeed uu ku hadlay isla markii beesha caalamku way kasoo jawaabtay ra-iisul wasaare maxamed xuseen roblana dhegaha ayaa laga jiijiiday muuse geelana dhegta ayaa laga jiiday isla markiina wuxuu yidhi anigu ma ahan qalad dhacay weeye kuraastii waa fasax welibana guryahoodaan ugu geynayaa shahaadooyinkooduu yidhi lafta gareenna iyo tiimkiisii waxa ay ku heshiiyeen in madasha la kulmiyo kuraastan fasaxid iskaba dhaafe saddexda kursi ee hadda shahaadooyinka la siiyey in lagu celiyo doodda meeshaasay maraysaa haddaba ajoyle oyow orow waa uu soo kacay waana uu guulaystay waxaana rajaynayaa in ma arkaysa hadda kadib aan la isbaadi doonin mar rag waxaa jira oo dhahaya hadda shabeellada hoosaan goosanaynaa dhulkaan boobaynaa dhahaya laakiin qof walba iyo itaalkiisii qofkii laga adag yahay dardaarankeenna waxaa weeye camalkana ilaahay dirtii u qabo maxaa yeelay midkaad u camal falaysaa daraaddii eebbe uu arkayaa sahaydana bato safarka waa u dheer yahay xamuulkana iska yaree sababtay takaabadda la fuuli doonaa mid adag weeyaan naftan la isu dhiibaya laysma siinay haddii muuqaalkan muuqaalka xiga kor na la kala qaado waxaan idinkaga tegi doonaa abwaan cali farey oo u dhashay maylan kana mid ah laashimiinta caanka ah ee geeska afrika abwaane soo dhowow ayaan ku leenahay dadweynaha ayaa ku sugaya biidni illahi baari goor hore ay eed gabi iyo gamuunkeed goor hore ay eed gabi iyo gamuunkeed goor hore maxaa goor hor ahaa gamuunkeedii goor horay eed goor horay eed gabi iyo gamuunkeed goor horay eed gabi iyo gamuunkeed goor horay gabi iyo gamuunkeedii goor horay eed waa kasoo gudubteena gelidii saddex gumootu aye goob yari iyoona ay goob lubeli iyo goob lubala mooya gaagaabka lama ay tira gol ii ban waaye gawow seefle gudbii garaafowi geedka saare iyo golmaala abjeeda gadud ii kow abro hone heergarasoo mukulaan shiiqeeya gaala dilow abdilow maxamed shiiqey heer goolow reer gaashaan bishaar reer aaw gaala aamiin gaala gelida waahe gurigoodii lama golweyhin buulo gadgaduudka abroona goonjiidey maama suubis iyo afrasooda goobroon goobla weyhna waaye gandan iyo naay gabyaan gaagaabka reer moogi gurey macaan jiidaan migeerto gaalwer goob yaro ahaye gaduud ashirmaadow caalin gasiirey maalo gaabucdaana gaalgooyi iyoonaay elifowa galab iyo guud adaga wawiintii irtoole gurub iyoonaay gacalwaa godotawiinti gaab amroona shigowa gareen abka faahaya geesooni mankii galleyki gooyeengaan adee hirwaaya oo la gamaayo goor horay eheeta
gantaal lagmaayo ma soo gadatiino gabi iga munkeed goor horaay.